شركة طبتا قبل كبنادر أو تدوات كيمر لقبتو أيا وحا شير قدوميها قبل كبنادر أهنا الدقة مقالة مقدشو مضاني عبد الرحمن عمر عثمان إجنا يريسو كاسيو وجيد كيسو أها درد قرينتا وديار قروغا مالما حريادا ونقوسو فود له يدو إنتو شركة سعودي لما قعابي قد ديقارا ولقوحو جين دونو مالما حريادا شركاني أو أي قبجوكا هايين قدوميكو حقانا دا مامل قبل كبنادر حقاياها قودي مامل قبل كبنادر قدومياش هدق مويين كا أغاسيميال ورادة هاوين كا يردان يرادة قبل كبنادر أيا وحا سيدو كالي لا يسكو فري إن بلوشادة عاسمة دا كوداقان لقو عي قليو إن أي موجيان أستاما لحريرا مالماها لقو ما موسى يو قرنما دو مادة صوماليات إيا إن قريها لضيعترو إسلامار كانا اسمكا ستلسرو عنا كجموريه دا فدراك صوماليا شيركاني أو دور ساع سعودي aya waxaa sidoo kale qodobadii laga hadlay kamid ahaa horumarinta nadaafada iyo sidoo kale in si weyn looga qayb qaato sugida nabadgelyada caasimada iyadoo markaa kulankaasi soo ilaaday warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdi Rahmaan Umar Ismaan ibn Yiriso ee tubtan waa shir la iskula xisaabtamo agaasimiyasha gudoomiyasha degmooyinka iyo dhamaan howlwadeenada dawladda hoosana iyo gobolka Banaadir ba ay ku soo bandhigaan waxqabadkooda iyo sidii loo horumarin lahaa waxqabadkaas isaga waxaan si gaar ah maanta uga hadalnay munaasabadaha maalmaha xurriyadda oo nagu soo socdo oo aan guddi u saaray guddigaas warbixin ka dhiibay sida ay marayso diyaar garowga sidoo kale guddi heer qaran oo wasiirro isagana jiro oo aan ka qayb galno iyagana warbixin aan ka siinay howlwadeenada isla markaana aan soo saarno wareegta ah in guryaha laamiida ku yaalla in la rinjiyeeyo in calamo la suro waxaana lagu horbixiyay degmooyin qaarkood inay howlahaas bilaabeen waxa kaloo socda oo lala wacyigelina oo baabuur makrofoonna ku xiran oo degmooyinka iyagana lagu wacyigelinayo bulshada maalmahaas xorriyadda iyo muhiimadda ay noo leeyihiin waxaan rabnaa sanadkan sanadkii hore munaasabado ka muhiimsan ka qiimo badan in la qabto waxaan rabnaa bulshadeena muwaadinimadoodii wadanimadoodii xorriinimada dhiiggii lagu bixiyey iyo macaanteeda iyo sidii loo hanan lahaa loona sii dardargelin lahaa ayagana aad aan uga hadalnay duqa magaalada Muqdisho mudane injineeriisu ayaa sidoo kale digniin adag u diray maleeshiyaadka isku daya inay hor istaagaan horumarinta caasimada waxaan rabaa fursad aan uga faa'iideysto shirarkaas amniga aan galno waxa ka soo baxay degmooyin qaarkood inay jiraan dad shakhsiyaada si maleeshiyaada u dhaqma oo dhib ku haya bulshadii oo ay ka mid yihiin degmooyinka Darkinley iyo kaaran ayagana shakhsiyaadkii ayaga waa nala soo gudbiyey waxaanu gudbin doonaa xeer ilaalinta si talaabo talaabo ugu adag looga qaado bulshadu waxaan rabnaa inaysan ka cabsan ka xishoon cid mooryaana maleeshiya ah ee dhib ku haya degmada iyo xaafadda in aan meel uga soo wada jeesan waa dhammaatay waqtigii magaaladan dad qori wata ay maamulayeen waxaa jira maanta nidaam dimuqraadiyad iyo dowlad oo dawladda shacabka ah Nuur Saciid Taliil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho